waxaan rabaa tartamayaasha inaan u sheego goobtan kuma cusbo garsoorka inuu imtixaan ku qaado horey uu imtixaan ku qaaday sidii iyadoo example lagu ii sharxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiya inuu ku qanco aqoontiisa aqoonta uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay iyo kartidiisa inuu ku qanco ayadana uu ku kalsoonaado meeshii ay gaarto aqoontiisa ay gaarsiisinta iyo khibradiisana inuu natiijadeeda ku helay garsoorka sidaa la socotaan reform baa ku socda aada u baaxad weyn sanadihii lasoo dhaafana aada buu u socday intii ka agdhoweyd way la socdaan ujeedada laleeyahayna waxa weeye in uu garsoorka uu noqdo hay-adda loogu kalsoonida badan yahay uguna hufan marka hufnaanta iyo kalsoonida iyo cadaaladda waa inay ka bilaabato dadka howlwadeenada garsoorka soo gelaya qaabka u soo gelayaan siyaasadda garsoorkuna waxa weeye in boos kastoo garsoorka banaanaada in loo tartamo dadkii mudnaa aqoonta ay lahaayeenna ay ku yimaadaan ay soo galaan kabacdina ay sidaas ku howlgalaan iyadoo la siin doono tababaro kala duwan marka waxaan rabaa inaan idinka odhagihiina furan yihiin idiin sheego qof aa u baahan tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeraaliya noqotid ma jiro aan ka ahayn aqoontaada xirfadaada howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fikerayso broseska amay wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinina inaad waqti iska gelisid haddii aad soo baaso mar labaad sida hadda lagu waco kaleeto interviewga lagu waco kaleeto macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale in lagu wac doono interviewga markaasaa waqti gelisid aqoontaada xirfadaada kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa qof kastana goobta uu ku fadhiisto broseska imtixaanka iyo sida loo diyaariyay iyo qaabka loo saxayay isugu imaanayana guddiga ay mishaxa waafaahsan tihiin waxaan idin rajaynayaa qof kastoo halkan ka mid a inuu isagoo kalsoonida qaba uu imtixaanka intii ilaahay u calfaxaysaa ku timaado kabacdina qof intii soo baxda oo soo gasha oo ilaahay u qadaro inay noqdaan dadkii loo baahnaa waxay noqon doonaan dad aan goobtii shaqada hore laga geynay tababar marka u yaraato dhowr bilood soconaya inay qaataan kadibna ay howlgeli doonaan waxaan idin rajaynaynaa guul waxaan idin rajaynaynaa inaad ku kalsoonaataan naftaadana qanaaca aad ku qabtid waqtina badanna aada isa gelinin inaad naftaada meelo kaleeta ay eegto halbeeg aan ka ahayn halbeega aqoonta la xiriirsan meesha ma yaalo horeyna waa loo sheegay goobtan saasaa kaleeta loogu sii daayay dad baa ku tartamay guddoomiyaha idin sharxay guddoomiyaha guddoomiye saalax inuu qeyb ka ahaa dad badan oo hadda imtixaankan waardiyeynaya oo qeyb ka ah broseskana ama ka shaqeeyey ama diyaarinaya imtixaanada inay ahaayeen dadka sidaas kaleeto idinka kaleeto u tartamay waxaan leeyahay marka qofka saas ku kalsoonaado guul baa idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum ogeysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet